waxaan kaga mahadcelinaynaa Amazon Secretary ciidamada Itoobiyaanka markii hore ay sameeyeen iskuul ay noo hergeliyeen iskuulkii aan la wareegnay haddaannahay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Haddana nagu wareejinayaan qalabkan agabka materialiska iskuullada si loogu wareejiyo iskuullada Koonfur Galbeed ee baahiyaha gaarka ah qaba. Si ma garanaysaa loo xoojiyo isdhexgalkii arrimaha bulshada Itoobiyana dad deegaan iyo dhul aan wadaagno waaye in mataqaanaa aanu xoojino isdhexgalkeennii iyo wadashaqaynteennii iyo walaaltinimadeennii in ficil loo sii bedelo oo ayaan doorbidnay. Jeneraalkana aad iyo aad u mahadsan yahay sida uu dowladda Koonfur Galbeed u garab taagan yahay. Annaga ka siyaasad ahaan Koonfur Galbeed runtii aad iyo aad baynu isugu dhownahay dowladda Itoobiya. Waxyaalo badan oo naga dhexeeya ayaa jira, sida annaguna mar walbo ka siyaasiyiin ahaan waxaan jecelnahay in dowladda Itoobiya wax isla wadaagno oo aan wax wada qaybsano arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada. Marka waxaan jeclaan lahayn hadduu Ilaahay idmo in mataqaanaa ciidamada Itoobiya Amazon halkan nagala jooga sida hadda ay noola garab istaagan yihiin, sida hadda ay noo caawinayaan, sabortiga aynu ka helayno inay sii laba laabaan oo annagana ciidamadeena amniga aynu xoojisano oo deegaankeena sidaan u sifayn lahaynay iyo siyaasad ahaan iyo qaab ahaanba inaanu ka wada tashano ayaanu jecelnahay. Hadda runtii ciidamada milatariga jeneraalka hogaaminayo waxyaalo badan ee Itoobiya ayaa Koonfur Galbeed ka qabsoomay, deegaano badan oo gacanta Koonfur Galbeed kusoo jira jiro. Inta kalena inta xuduudaha iyo meelahaas waxaan jecelnahay inaanu dardar gelino arrimihii siyaasadda iyo amniga aan ka wada shaqeyno. Waxbarashadana runtii waxay soo dhex galaysaa siyaasaddaas. Haddaanan security la helin, haddaanan amni la helin, lama heli karo wax la yidhaahdo waxbarasho oo social service-ka lama heli karo. Waa ku mahadsan yihiin Amazon Secretary. Dowlad goboleedyadu waxaanu u nahay first priority. Waxaanu jecelnahay mar walbo inaan mataqaanaa hogaamino dowlad goboleedyada kale si dowlad goboleedyada kale ay annaga noogu daydaan.